Midowga Afrika ayaa diyaariyay Sarakiil Cidan ka geysanaya xoojinta Nabadgalyada Soomaaliya iyo hawlgalka AMISOM kuwaas oo tiradoodu ay gaareyso 72 sarkaal oo boolis ah isla markaana si toos ah u tagaya rugaha ciidamada AMISOM ee gudaha Soomaaliya. Sarakiishan ayaa tababar muddo 3 maalin ah soconaya isla markaana lagu baranayo waajibaadka ay u tagayaan Soomaaliya. Waxa uu talaadadii kaga furmay xarunta Nabadgalyada ee ciidamada booliska ee dalka Uganda ee magaalada Jibuli. Sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska ee dalka Uganda Martin Omoro, Sarakiishan waxay gacan ka geysanayaan hawlaha xoojinta Nabadgalyada Soomaaliya. Asagoo hadalkiisa sii wata ayuu Sarakiishan kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa iyo daacadnimada ayna ka shaqeeyaan sidii nabadgelyo buuxda loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Sarakiishani waxa ay gacan ka geysanayaan taageerada ay bixiyaan ciidamada Midowga Afrika ee nabadgelyalinta oo jooga Soomaaliya, waxayna si gaar ah gacan uga geysanayaan ilaalinta dadka rayidka ah iyo kuwa nugul iyo horumarinta hawlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska ee dalka Uganda, Sarakiishani waxay gacan ka geysanayaan xoojinta nabadgelyada Soomaaliya ciidan ahaan iyo farsamo ahaanba. Xulinta cadde CBA. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.